wada hadalkii ururada waaberi iyo hilaa uga socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa lagu kala kacay. Maxay tahay qodobada lagu heshiin waayay ee ay labada siyaasi isku mari waayeen? Saddex qodob oo is hortaagay heshiiska labadan urur ayaynu warbixinteena ku soo qaadan doonaa. Wada hadal ay ku midoobayaan oo uga socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ururada waaberi iyo hilaa ayaa burburay kadib markay isku mari waayeen qodobbo dana siyaasadeed ay ka dhex muuqdaan. Iyada oo ay labada siyaasiba muhiimadda siinayeen midowgooda iyo sidii ay isugu biiri lahaayeen oo ay u arkayeen inay dan weyni ugu jirto. Hase yeeshee guldalolooyin siyaasadeed oo ay labadan mas-uul lahaayeen ayaa midowgooda is hortaagay waxaana kulankaasi la hakiyay iyada oo aan wax heshiisa la gaarin. Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda gobolka Awdal xaruntiisuna tahay magaalada Buurami ayaa in ka badan 12 sannadood deegaan hoosaadkiisu waxa uu Soomaaliland ka soo ahaa madaxweyne ku xigeen. Taasina waa sababta koowaad ee iska hortaagaysa inuu Axmed Ismaaciil Samatar quudareeyo jagada madaxweynaha ee Soomaaliland waqtigan xaadirka ah. Oo waxay ka hor imanaysaa taasi saami qaybsiga gobolka Awdal waana sababta koowaad ee caqabada ku noqotay heshiiska labada urur siyaasadeed ee waaberi iyo hilaac. Mustar Samatar ayaa waxa uu doonayay inuu musharax ka noqdo waxaana ay ahayd shardiyadii uu hordhigay xusbiga ay ku midoobayaan labadan urur siyaasadeed. Hase ahaatee waxa ay u cuntami weyday guddoomiyaha urur siyaasadeedka waaberi Cabdirisaaq Ataash. iyadoo uu caqabadaha hor yaalla Axmed Ismaaciil Samatar markii uu eegay u arki waayey inay kalsooni ku heli karaan musharaxnimada Axmed Ismaaciil Samatar. Golaha dhexe ee xusbiga ay ku midoobi lahaayeen labadan urur siyaasadeed sidii loo qaybsan lahaa ayaa noqotay caqabada labaad ee is hortaagtay isfahanka labadan urur siyaasi. Taasi oo markay isla jeexjeexeen meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in la qaybsado ay isku fahmi waayeen. Aasaasaha ururka waaberi ayaa waxa uu haari ku ahaa in magiciisa laysugu guuro oo ururka ay ku midoobayaan uu noqdo waaberi. Hase ahaatee waxay u cuntami weyday guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka hilaa Birifisoor Axmed Ismaaciil Samatar. Tanina waxay noqotay caqabada saddexaad ee soo dedejisay isfahan la'aanta labadan siyaasi iyo inay hakiyaan wadahadalkii u socday ee ay ku midoobayeen. Sooyaalkooda siyaasadeed labadan mas-uul ayaa go'aan ka gaadhaya mustaqbalkooda waxaana Soomaaliland uu ku maalgashaday Brofeesar Axmed Ismaaciil Samatar dhinaca hadalka. Mas-uulka hogaaminaya urur siyaasadeedka waaberi ayaa isaguna waxa uu ahaan jiray ganacsade isaga oo dhowaan uu ku soo biiray siyaasadda. Waxana ay wajihi doonaan caqabado badan maadaama oo aanay khibrad u lahayn qaabka loogu dhex safro siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.